taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay gudiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha wakiilada Soomaaliland. Warbixintan waxa ay noo soo diray wariyeena maxamed aadan seed oo ku sugan magaalada hargeysa. Gudiga hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la yeeshay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland. Sareeyo guto Cabdullaahi Fadal Iimaan ay ku weelinayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska. Gudiga hoosaadkan uu gudoominayay gudoomiye ku xigeenka gudigaasi arrimaha gudaha iyo amniga Bashiir Tukaale oo ay saxaafadda dibadda markii kulankaasi soo hadlay waxa uu warbaahinta hadal kooban siiyay gudoomiye ku xigeenka gudigaasi Bashiir Tukaale iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland. Sareeyo guto Cabdullaahi Fadal Iimaan waxa aanu u yeernay oo gudida nabadgelyada arrimaha gudaha iyo nabadgelyada uu yeernay taliyaha booliska booliska Soomaaliland oo aanu ka wareysanay ama su'aalo lagu ka weydiinay arrimaha nabadgelyada dalka iyo xaaladda guud ee nabadgelyada dalka halka ay marayso arrintaasi oo ka dhalatay socdaal gudidu ay gobollada ugu baxday iyo wixii ay ku soo aragtay oo ay taliska booliska wax ka weydiinaysay iyo baahiyaha badan ee ka jira maxaan ku dhahay hadday tahay baahida booliska iyo de sidii wax looga qaban lahaa oo dee waxyaabihii aanu gobollada ku soo aragnay waxaa ka mid ahay dee kulli baahidu ma wada daboolna sababo dhaqaale awgeed. Marka wixii wax laga qaban karo iyo sidii loo dabooli lahaa ayaanu taliyaha iyo maxaan ku dhahay korneelka la socda oo ah taliyaha gaadiidka ee booliska Soomaaliland aanu ka wareysanay waxyaabihii aanu ka weydiinayna dee wax badan oo aanu isla qaadanay iyo waxyaabo hadda ku jira maxaan ku dhahay miisaaniyadda oo dee miisaaniyadda maxaan ku dhahay marka laansixiyo dabeed iyaguna qabsoomi doona. Marka arrimaha noocaasan iska wareysanay marka xaaladu waxay ahayd maxaan ku dhahay wareysi guudubaahed wax kaloo jiray may jirin. Waxaan rixin gudida arrimaha gudaha iyo nabadgelyada golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaha hoggaanka gaadiidka ku hadla saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa idu sheegay gudoomiye ku-xigeenku gudidaa yeedhay waxaanan wax iska weydiinay xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Nabadgelyada guud ee dalku aad iyo aad u wanaagsan tahay, meel fiican baan marasaa. Inahaas aan iska wareysanay si wanaagsan baan isu fahnay oo noogu dhammaatay. Wixii aanu iska wareysanay si guulo wanaagsan baan noogu dhammaatay. Waa hawlaha ciidanka booliska uu idmay yahay ayuumay wax naga weydiinayay sidii ahayd baan ugu jawaabnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. inkastoo warar dheeraad aanay saxaafadda siin taliyaha iyo gudiga toona, haddana waxa maalmihii ugu dambeysay magaalooyinka Soomaaliland ka dhacayay dilaal aan hore looga baran oo inta badan dhex mara saraakiisha ciidanka Soomaaliland iyo askarta oo taliyaha ciidanka booliska guud ahaanba ka qaabsaday su-aalaha ay weydiinayeen warbaahintu. Maxamed Aadan Seed, Soomaali Cable, magaalada Hargeysa.